xadhima sharafeedan ballaadhan ay isugu yimaadeen dhammaan hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Soomaaliland. Siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoonyahan kale ayaa waxaa maanta soo agaasimay Suldaan Saleeban Cali Ismaaciil, si isla markaana lagu soo dhaweynayay Suldaankii dhowaan lagu caleema saaray deegaanka Jufe. Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdillaahi Jimcaale, oo ahaa Suldaankii dhowaan lagu caleema saaray deegaanka Jufe Galiley, waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Saleeban Cali Ismaaciil, isla markaana ka warbixiyay xadhima sharafeed. Kani ayaa waxa uu yidhi: waxaan kugu soo dhaweynaynaa Suldaan, magacayga iyo magaca reer Nuur baan kugu soo dhaweynaynaa. Casuumad waa Suldaan Saleeban baa ku magacaaban, casuumad reer Nuur weeye casuumad. Taasi waa intaa. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Soomaaliland, iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ayaa waxay tilmaameen: waxaan soo dhaweynaynaa xadhima sharafeedka lagu maamuusay Suldaan Cabdinuur, ee uu ku maamuusay Suldaan Saleeban. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno Suldaankana. waxaan leedahay hadda sharaf bay ku tahay Suldaan in maanta beeshii aad isku dhaweydeen, aad walaalo ahaydeen, aad isku ooda ahaydeen, mar hadday maanta kugu soo dhaweysa waxay ka dhigan tahay maxabo iyo kalgacayl ama siyaada. Waa mahad leh maanta halkan isugu keenay, ayaa mahad iyo sharaf leh. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaanka cusub Suldaan Cabdinuur, Suldaan ku soo dhowow salaadiinta Soomaaliland iyaad maanta ka mid tahay, guud ahaan gaar ahaan salaadiinta gobolka Awdal iyaad ka tirsan tahay. Ku soo dhowow baan ku leeyahay kaftankii iyo dhaadashadii maalintii ka dhacday muxuu ahaa halkii caleema saarkara waad ka dhabayseen, ee Suldaan Nuur iyo Suldaan Saleeba baa ay dhaateen, ee sheegeen reerku wuxuu yahay iyo waad ka dhabayseen. Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican eed u ajiibteen annaga ogay kolka horeba harin aad u sheegteen inaad magaranaysaa casuumad u fidisaan Suldaan Cabdinuur Cabdillaahi Jimcaale. Wanaagga iyo farxad baa meesha ka dhacday, waara la sii xusuustaado. Weliba anaga qolada iyada goonida waxaa noo ah inaan anagu si gooni ah ugu sii dhowaano dee dhalashadaa keenaysa yaa taana Ilaahay waxaan ka baryanaa Suldaankuna ku barakaysan inuu noqdo kii lagu mahadiyey inuu noqdo kii lagu reeyey inuu noqdo. Waa la wada garanayaa inuu maanta Suldaan Saleeban ugu horeeyo maamuuska Suldaan Cabdinuur waxaa la isku tilmaamaya maaha oo ehel baa loo ahaa. Ab iyo dhaqan baa jiray hore oo la isu lahaa. Labada beelood waa laba beelood oo walaalaa oo intay adduunyadu soo jirtayba walaalaha. Ooday ab ka dhow daaqa aqalkiisu waa isku mid, waa ilmihiisa baan ahay, isku mid baan leh, waa iska xignaa run weeye taasi laguma daalayo. Waxaad soo gaadhaa waa mar dambe waxa ay horta hore aan maata soo dhaweynaya ee la dhimanaya la noolahay waa abtigay weeye, waa abtiyaaladii weeye Suldaan Saleeban iyo beesha reer Nuur waa mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha jimcaan Suldaanka iga dambeynaya, anigu waanu eegayay, waanu arkayay, waananu aqaanaa, waana midnimada islaamnimada. Baarakallaahu laka, Allah ini barakeeyo midnimadii ummadda dadka tuseera, khayr Allah ini siiyo xarragadii iyo sharaf jacaylkiina. Siyaasadda la jaanqaad, dhaqanka la jaanqaad, diinta la jaanqaad, dadnimada la jaanqaad, meel leha ka harine, meel waliba ka muuqo, Ilaahay idinku insha allahu tacaala Jibraacil iyo reer Nuurna awalba waan isku ogeyn. Raashadeena wuu garanayaa waxa keenay in casuumad sharafeed loo sameeyo Suldaanka oo beesha reer Nuur samayso waxa keenayna waa lagu qiyaas karayaa beesha Jibriil Iscaliil iyo beesha reer Nuur.
waa laf iyo lud isku mara weyn laf iyo lud lama kala goyn karo lafta iyo ludoo kale in la cuno laga tuuro booyaan ciddii cunto unbaa kala weyn labadooda ciddii cunta unbaa kala weyn suldaanka maanta casuumadda fidiyeyna iyo madaxda soo labadaba aad iyo aad baan ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu inagu gargaaro diinta islaamka dulqaad wax kastoo kaa hor yimaada inaad muujiso inaad dulqaad muujiso maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan toban muftaax iyo lagu furan masaabiir magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca intaasoo kule cabdinuur wasalaamu calaykum cabdinuur sultaan cabdilaahi jumcaale sultaanka guud ee beelaha jibraaciil inuu noqdo kii ummaddan furfurantay isu soo xilxili lahaa ilaahay ha ka dhigo waxaan rajaynayaa kii dulqaad iyo dadnimo iyo wanaag iyo cadaala ku dhiqi lahaa naftiisa iyo inta hogaamina inuu ilaahay ka dhigo oo dhigatay oo martay isku dhallay bay ka mid tahay aad baan un idinku mahadnaqayaa allaha miisaanka xasanaadka inagu daro annana waan dhiga guddoonnay abtiyaada aad boodna karaamaysan aad allah idin karaameeyo waadna weynaysan allah idin weyneeyo waadna sheegteen inan walaalkii nahay baad gadabursigii baad u sheegteen allah maaragtay inoo adkeeyo suldaan saleemana waa suldaankii guuda beelaha samarora ama beelaha somalilanba uu ka dalacay reeluur iyo makaayil iyo dhulka uu ka dalacay waan ognahay ida walaalaatihiin maanta nala bari maayo dad isku degaanaa tihiin dad walaalaa tihiin dad meel wada degan baa tihiin ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey suldaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale islamarkaana u mahad celiyay suldaan saleeman ee guud ahaanba intii kala qayb qaatay munaasabadan harimo sharafeedka weyn naga mudan reerka reyaabtii reer mucoydii laba jeer ah ee reenuur sida ay noo qadariyeen ay noo xushmeeyeen ay noo weyneeyeen allah weyneeye allah u karaameeyo suldaan saleeman cali ismaaciil oo hogaaminaya beeshii reenuur aad iyo aad baan kaa u guddoonay harimo sharafeedka aad igu maamuustay oo ah mid aad jibraacin oo dhanba ku maamuustay magac reer baan kaa u guddoomay magac suldaan ahayd baan kaa u guddoomay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waa shucayb maxamed kan shucaab bigays.